madaxweynaha Puuntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu xariga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga fuliyay magaalada Qardho, isagoona sidoo ka hadlay doorashada 2019 ee Puuntland la filayo inay ka dhacdo. Sidoo warbixintan magaalada Qardho uu noogu soo diray wariyahayga Daawud Maxamed Xasan. madaxweynaha Puuntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo aanbaxay subaxnimadii Jimcaha magaalada Boosaaso ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. madaxweynaha Gaas ayaa markuu soo gaaray magaalada Qardho waxa uu xariga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay magaalada Qardho sanadii tagtay. mashaariicda uu madaxweynaha Gaas xariga ka jiray waxaa ka mid ah waddo laami ah oo sanadkii tagay laga hirgeliyay magaalada Qardho iyo weliba hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Qardho. madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday dhismaha cisbitaalka magaalada Qardho oo meel wanaagsan maraya, waxaana halkaasi madaxweynaha uga warbixiyay agaasimaha cisbitaalka. isbitaalka hadda wuxuu shaqeynayaa si fiican aad iyo aad, waxaan u furmaynaa dadka oo dhan arrimi aadeed 24 saacadood waa furan yahay. meed isbitaal leeyahay oo dhan waa ay ka kooban tahay, oo adigu aan keliyahay waxaa ka intii kale isbitaalka waaniya. waxaa fadhiista isbitaalka dhexdaktar waxaa ka shaqeeya 180 shaqaale waxaa ka shaqeeya. meeshaan waxaa joog jiray 19 shaqaalaha, wuxuuna ka koobnaa 5 qaybood. maanta wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood, kiliinikada iyo waardiyaasha. laakiin marka la isku dardara waa 100 baa ka shaqeeya, 4 saacadood waa khidmaya. fadliga rabbi ka sugan tahay maamulka kale. isbitaalka aan dhagax dhistay hoos baa waxay kaa fureytay, korra waxay noqonaysaa 6 iyo 10. adaa dhagax dhigay duqa degmada Qardho Cabdi Sayid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyana ka warbixiyay howlaha ka socda degmada iyo gudahan gobolka. tan waa wadooyinkii oo jibeltiga oo noogu tala insha allah tacaala ay noo dhiseen wadada waxa la yacalan lay wadadatan iyo wado kale oo kuba la yiraahdo iyo howl weyn dowladda hoose leedahay iyo iskuul 4 sanadka ahaayeen. insha allah waxaan jecelnahay maanta inaa xariga nooga jirtid wadooyinkan. waxa weeyaan halkeeda mutil wey wadataana unoqonaysaa saana waa unoqonaysaa ha waa ti wadani marka insha allahu tacaala bismillaahirin bismillaah. gobolku boqolkiiba nabdoon yahay, wax dhibaato ah adar oo ka jira ma jiraan. roobku waa googoos oo meelo badan baan roob qaban, wax ilaahay looga xamdiqabo. maraagaha qaarkood waa biyeysan yihiin, dhulkuna waa soo baxay oo hadda geeday leeyihiin. inta kalena ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu inoo buuxiyo. xaaladda nabadgelyada boqolkiiba boqol waa wanaagsan tahay. madaxweyne Gaas ayaa ugu dambeyn saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Qardho, wuxuuna bogaaday horumarada ka socda magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka. shacabka jeerka loo soo dhaweyntiin aad iyo aad loo mahadnaqayna. mar walba waa nafaqo runtii wanaag baan kala kulanaya soo dhaweyn wanaagsan. insha allah madaxweyne hadduu idin imana robku imaanaya. noo siyaadiyo inta u dhasiyana ilaahay waa ku mahadnaqayna. waa ku faraxsanahay magaalada runtii. markastoo imaadana waxaa ii muuqda tallaabo horumarna hore loo sii qaaday. amajadada ha noqoto ama leerar ha noqoto ama horumarinta yacni ka socoto oo dhanka arrimaha bulshada hadda isbitaalka aan soo marno shaqada fiican ka socoto. dabcan dadaal gobolku muujiyay iyo dowladduba iyo shacabka reer Qardho iyo reer Karkaar ayay horumarkaas ku yimid. waxaan rajeynaya inaan horlo sii amadaado horo loo sii wado. magaaladani waa magaalo muhiim ah arrinta dhaqanka dhulkan weeye. waxaan rabnaa in ay horumarto, dhaqaalaheeda uu kobco, kaabayaasha dhaqaalaha horumaraan. waxaan rabaa magaalada hadda sidee jiro loo degay si kadib loo dego magaalada wixii ka baxsan banaanadeeda in hadda town plan fiican loo sameeyo. wuu ii sheegay mayorku inuu ay ka bixiyay wadooyin cusub. isbitaalka dhow jeer baan imay, marar badan baan kusoo laabtay. waxaan odhan karaa waa isbitaalka ugu maamul wanaagsan Puuntland.
maamulaha hortiisana ka sheegmaya in badan oo kale isagoo ila jooga maanta u sheegay waxay u baahan yahay qofku daacadnimo iyo juhdi qofku markuu isku daro shaqadiisana daacad u yahay dadaalna suubiyo wax qurux badan baa ka soo baxaya maamulaha aad baa umaadsanta qaralaha ku siiyo shaqada qabatay madaxweynaha ayaa mar saxaafadda wax ka weydiisay doorashooyinka soo socda ee Puntland ka dhacay 2019 iyo waliba shaqo kooriyadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaas iyo sidoo kale shirki jaraa'id ee wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga uu boosaasay ugu qabtay qaar ka mid ah saxaafadda ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi la horgeyn doono sharciga waa sida uu sheegay madaxweyne Gaas. Doorasho waa dhacaysa isbeddel waa ka dhacaya Puntland insha Allah soo ballan qaaday January 2019 ama sida hore ugu dhici jirtay oo dhacaysa. Baarlamaan ku soo doorin jiray ama si ku duwan inta u dhexaysa dadaalkaas dhaqasiin way guddigii waa jiraan waa magacownay bishfawey 2016 barnaamijyada ay leeyihiin ayagu ay wataan baa jira ka hor degamayna taagyada ah laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in isbeddel dhici doono 2019 waqtiga loogu talagalay January 8 waa mahadsan yahay wasiirku haddii uu shirka laga qabtay uu waramay mushkilad ma laha wasiirka kale xilka lama qaadin mas-uuliyiinta loo badan baa laga qaaday xilka waxaa looga qaaday waxa weeye dhibka ay ka sameeyeen wasaaradda kalluumeysiga oo ah inta la dhuusaday iyo maamul maasuul iyo maamul xumo shatiyo badan oo dowladeed ku maqan qaab aada u farsamaxan oo aad muddo in lagu dhanyaamiyay wasaaraddu ka jira insha allah marka daacadda qof kasta oo waxna soo eliya waa isdifaaciya marka marka maxkamada horta iska difaaci doona sifaa isaga isaga difaaci doona daawud maxamed xasan SBC qardho